muddooyinkii ugu dambeeyay horumar dhanka ganacsiga ayaa ka jiray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayadoo magaalada ay iimaaniyeen ganacsato isla markaana ganacsi cusub ka hirgelinaysa Beledweyne. Qaar ka mid ah suuqyada magaalada Beledweyne oo ay ku sugnaayeen ganacsatada ayaa aynu ku booqnay halkaasi ayadoo markaa aynu weydiinay ganacsiga isbeddelka iyo sidoo kale horumarka dhanka ganacsiga ee magaalada Beledweyne ka jira iyagoo sheegay in xilliyo hore ganacsiga uu ahaa mid aad u liita isla markaana oo wadooyinka qaar magaalada ay xumaayeen amniga magaaladana uu liitay balse iminka ganacsigu yahay mid aad u horumaray. Waxaa noqon doonaa meesha la yidhaahdo Alkacyo oo saaso iyo abiiso maasha allah u fiicanta khudaar kistaa way dhaantaa maso kaleta waxaa laga keenaa meesha la shabeelle oo joogto meesha la yidhaahdo gooyi fasa laga keenaa maasha allah aad u fiicanta waa la kala socdaa khudaar la yaa meesha aan tahay bukti u boona waa maqto dawaar la jaamaa. Sidaan taqaanaa waayaalihii bannaan aan u baahnaynay oo magaalada aynu aqaan aan kari jirin aan ka waayi jirnay hadda magaalada ayaan ka helnaa wax kasta oo samaynayo magaalada boqolkiiba boqol ganacsigeeda aad wanaagsan waxaa lowsi alla si oo baro haddaad gudaha magaalada aad gashid carwooyinka ama mataqaanaa waxyaalaha yaallo aad ayaa u yaabaysaa mataqaanaa ganacsigeeda magaalada aad ayuu wanaagsan yahay boqolkiiba boqol wax alla waxaan u baahanno magaalada si degdeg ayaan u helnaa magaalada ganacsigeeda okay waa ganacsiga aad ayuu xumarka u jira. Maxaa farqiga u dhexeeya ganacsigii hore iyo ganacsiga maanta? Maashaallah wax weynaa u dhexeeya farqi weynaa u dhexeeya magaalada hadda oo mataqaanay sidii hore wax laysku tilmaami karo iyo wax laysku sheegi karo maanta magaalada ganacsigeeda iyo horumarkeeda aad ayuu wanaagsan yahay. Xataa waxaa arkaysaa mataqaanaa mushiimo la keenay oo wax kasta sameynayo doodariyaasha cabitaanada iyo nuuc shay kasta oo dhaxa meelaha sida dhabaha koos ku xumaado sida waxyaalaha mataqaanaa shayga maanta aad gudi laheeda waxaa laga yaaba inuu saddex beri afar beri shan beri uu kaa maqnaado hadda tagto hadda hore kusogelaysa horaa kasoo gadanaysaa gudaha magaalada baqaarada haddaad meelaha qaar aad tagto wax shay kasta oo baahantaa wa helaysaa shirkadaad sameynahayo. Sida dhanka fashionka kaleeto maaliyadaha waa dalidi shan qoran kabaha kaleeto waxyaabahaas maalin karaa marka ganacsiga taaban kara ayaa dhigaya magaalada. Haa dabcan waa dhigi karaa ganacsiga taaban kara waa dhigi karaa magaalada dhankii boqol aad ay u fiican yahay dhankan xagga waa gelmuud xoogaa wadada naga xirnaa haddana marka maash ganacsiga hadda aad boqolkiiba boqol sida sokartan oo kale hadda waxa lagu keeni jiray afartan daalar hadda soddon iyo shan daalar waa tagtaa kale. Si kastaba ha ahaatee Beledweyne guud ahaanteed horumar weyn ayaa ka jira dhanka amniga iyo ganacsiga. Yuusuf Cabdi Aadan, Star TV, Beledweyne.